Waddadani waa waddada aadda Xamarweyne, waxayna deegaan ahaan u dhaxaysaa degmada Xamar Jajab iyo Waaberi. Way ka dhaxaysaa, dabcan waa laamigii u kala qaybin lahaa Xamar Jajab iyo Waaberi. Guud ahaan, dadka ku dhaqma waddadan saameyn ayay ku leedahay, khaasatan dadka deggan labada degmo, dadka ku dukaameysta iyo dadka gawaarida ku isticmaala, kuwa loo yaqaano bajaajka iyo kuwa gawaarida shacabka ah. Xitaa gawaarida raaxada dadka wato waddadani ma mari karaan xilliyada roobka uu yimaado. Iska daa in waddadani la mare, xitaa waxay saameyn ku leedahay dhaqdhaqaaqa iyo shaqo ahaan dadka ka shaqeysta dukaamada iyo farmashiyaasha, xitaa guryaha ku yaalo laamiyadan, hospitaaladii. Guud ahaan waxay saameyn u geysatay dhiiqooyinka fadhiya iyo uska garoobka sababay. Qof ka mid ah dadka deegaanka u ah labadan degmo mid ka mid ah ayaa waxa uu sheegay waddadan in horey loo dhisay, isla markaana uusan waxba u qaban dhismihii uu burburay. Qandaraaska lagu qaato oo fudud laga dhigay oo jajaban, dhib ah, rafaad, baawurta ma mari karaan, dad ma mari karo. Xamar meesha wadnaheeda ahay waan meeshaan, bir lagu maraayna ma leh. Wallaahi wareer waynaa. Waddadan Xamarweyne aadaa oo kore. Muhiimadii dhan waa wadnihii dhan waa wadnaha ma la fiiriyo. Dhinacyaasha ma jimaa, meelahaas la firfiiriyaa. Meesha ugu darneeda ma la qabanayo. Buundada hoosteeda ebir waay, meelahaas dhan ebir. Wallaahi laamigan laba gadoomiye inay is arkaan waddadan nadiif laga dhigo waa la rabi aabahe. Hore loo dhisay adiga dhismo fiican ma aheen badi. Waxaan la dhisayay dhismo fiican ma aheen. Dhismaha laamiyaasha baydhowa saaran iyo meelaha saaran haddii aragtid wallaahi maasha allah waa ilaa iyo hadda. Ma jajabin, ma dumin, waa kaas nadiif waa kaala arag. Jaajka arag, biyaha galooy arag, rafaad, jidka dhan waa kala go'an yahay. Baawurta waa isku akirmaayeen, wallaahi wareer waa meeshaan. Dadka wadaha ka ah gawaarida nooca loo yaqaano bajaajta, mid ka mid ah ayaan wax ka weydiinay waxa uuna noo sheegay in waddadani ay tahay waddada ugu muhiimsan Muqdisho. Wuxuu kaloo sheegay in qaar ka mid ah ay maraan sababo ku kalifaya dartooda, maadaama ay yihiin dad ay iskooda u shaqeeya. Alxamdulillah, sida kale waan ku fiicannahay. Ma la mari karo, maanta lama mari karo, laakiin galabta oo kale waa la mari karaa. Biyaha waa meeshay ka bixi lahaayeen, wiil kama aysan ka bixin. Hoogo in loo kaadiyay rabaan. Haddii la marsi la mari karo waa la mara, haddii la mari karin waa la wareeganaa. Waaka alxamdulillah. Haddii iskaashadaan waxbay ka qaban karaan. Waxbay ma saameynaa, alxamdulillah. Caadi aan ugu shaqaysanaa. Waaka. Aad iyo aad ay u fiican tahay. Aniga waxaan ku darsanaa in biyaha la miiro waddada ay okay noqotaa fiican. Kontrolka leh. Sanad ka hor ayay ahayd waddadan xilligii la dhisay, balse laamigii la saaray iyo dhismihiiba waxba umaysan qaban. Kadib markuu roobka yimid, sidan ayayba isku bedeshay. Guud ahaan, dadkii deegaanka ku ahaa iyo bulshadii ku dhaqmaysay waddadanba waxay sheegeen halbowlaha waddadan inay tahay, maadaama waddadan ay u badan yihiin dad shacaba iyo gawaaridii, sidoo kale ganacsatadana ay saameyn ku leedahay hortooda iyo wasaqda hortaalaba. Waxayna sheegeen degmada in ay ka dhexayso Xamar Jajab iyo Xamarweyne, labada dhanba laga maamulo laamigani halbowlaha u ah waddada Xamarweyne aada, isla markaana ay muhiim tahay in wax laga qabto. Farduuse Maxamed, Kalsan TV, Muqdisho.